maanta ayaa xarunta kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Cammood heshiis lagu kordhinayo dhinaca waxbarashada ay ku kala saxdeen jaamacadda Cammood ee magaalada Boorama iyo hay'adda caalamiga ah ee SAMDAF, waxaana heshiiskaasi labada dhinac u kala saxay mas-uuliyiin ka socotay hay'addaasi caalamiga ah ee SAMDAF iyo jaamacadda Cammood. Waxaana halkaasi lagaga hadlay in qayb cusub oo ku saabsan daraasaadka sare ee caafimaadka iyo waxbarashada lagu soo kordhiyey heshiiskii hore ee dhinaca waxbarashada ee u dhexeeyey jaamacadda Cammood iyo hay'adda caalamiga ah ee SAMDAF. waxaana heshiiskaasi iyo ujeedadiisa ka hadlay Professor Saleeban Axmed Guuleed. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadii lagu kala saxanayay heshiiskaas hadal kooban ka jeediyey Dr. Saciid Axmed Walhad. Marka nasiib wanaag, waxa aan ku guuleysanay inaan xidhiidh la yeelano hay'adda SAMDAF oo degan Great Britain, in sanadihii dambena naga caawinaysay undergraduate course-ka naga caawinaysay, ayaa haddana iminka waxaan heshiis la galay in ay naga caawiyaan post graduate ama residency-gii waxbarashadii labaad ee caafimaadka. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay'adda caalamiga ah ee SAMDAF. waa markii ugu horreysay ee jaamacadda Cammood ay hesho waxbarasho heerka masterka oo lagu baranayo xarunta jaamacadda Cammood ee magaalada Boorama. waa Caafi, Boorama.